calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabiinimo calansida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galayso axadna ka bixiso qodobada xasaasiga ah ee noo soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah dawladda federaalka Soomaaliya oo is hortaagtay shir ay yeelan lahaayeen odayaasha beesha haweeyey magaalada Muqdisho isla markaasina amar uu soo saaray madaxweyne farmaajo gabi ahaanba lagu baajiyay shirkaasi odayaasha beesha haweeyey dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyey farmaajo ayaa la soo warinayaa inay is hortaagtay shir weyn oo ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen maanta odayaasha dhaqanka beelaha haweeyey dadka u xil saaran qabanqaabada shirkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in hay'adaha dawladda la wadaageen qorshaha shirkooda balse lagu gacan seeray loona diiday in ay shirku qabsado mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho isla markaasina gabi ahaanba laba noocay inay halkaas shir ku qabsadaan sida ila madax banaan ay calansida media u sheegeen in ka badan 250 xubnood ayaa lagu casumay shirkan waxaana ujeedkiisu ahaa in odayaasha dhaqanka beelweynta haweeyey uga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sida xal lagu heli karo doorashada soo socota inkasta oo ay jirto diidmada dawladda haddana odayaasha dhaqanka ayaa wali waxay ku adkeysanayaan inay qabsadaan shirka iyo uu arka xuquuq dastuuri ah oo ay leeyihiin isla markaasina laga yaabo inay halkaasi xuquuq ku qabsadaan hadii kale halkaasi farsar uu ka dhaco waxayna arintani ku soo aadeysaa xilli wasaaradda amniga ay gabi ahaanba mamnuucday qof aanan madaxda sare ee dawladda ahayn uusan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho la gali karin hubka noocyadiisa kala duwan xataa Xasan Sheikh Maxamuud ninka waardiyaha oo ah bastoolad lama gali karo garoonka diyaaradahan cabbi ayay soo saareen dawladda Soomaaliya ayaa sii kordhinaysa cadaadiska ay saareyso dhammaan dhinacyada ay u aragto inaysan ku aragti ahayn taas oo dadka qaar ay ku macneeyeen bilowga nidaamka kalitalisnimo isla markaasina farmaajo wax kasta lagu eedeeyey si kastaba ha ahaatee arintani ayay foolxumo ku noqonaysaa madaxweyne farmaajo filla Soomaaliya maadaama odayaal dhaqameed ee beelweynta haweeyey uu maanta is-hortaag ku sameeyo in ay ka shiraan xaaladda dalka si kastaba ha ahaatee odayaasha ayaa wacad ku maray in marnaba aan la baaji karin shirkooda haddii arintaasi dhacdana madaxweyne farmaajo uu ka sheekayn doono dhinaca kale Cumar Finish oo xilka ka qaaday taliska ciidanka ilaalinta deegaanka xamar kuna beddelay xigtadiisa ama qaraabadiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka xamar iyo ku xigeenkiisa waxa uuna xilkaasi mid ka mid ahay u dhiibay nin ay yihiin qaraabo aad u dhow ilo wareedii lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gudoomiye Cumar Finish oo xilka ka qaaday jeneraal Cabdi Naasir Indha Qarshe oo ah taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka ee xamar iyo ku xigeenkiisa Korneel Axmed Xuseen Mahdi oo labaduuduba muddo 30 sano ka tirsanaa ciidamada xoogga Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa labada mas'uul oo xilka ka qaaday mid ka mid ah ku beddelay nin ay qaraabo dhow yihiin oo lagu magacaabo Maxamuud Carraale Macow kaasi oo ka awood badan taliyaha cusub oo asna lagu magacaabo Maxamed Carrabow Cali waxaana xusid mudan labada mas'uul mid ka mid ahay isla beeshiisa lagu beddelay halka kan kalena lagu beddelay beel kale oo ah beesha Cumar Finish sidoo kale wararkan helayna ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kaliya leeyahay soo jeedin balse uu xilka ka qaadistiisa sameyn karo madaxweynaha iyadoo oo aan la marin waddadaasi ayaa la sheegay inuu xilka ugu qaaday uguna magacaabay duqa magaalada oo kaliya maadaama duqa magaalada uu go'aankaasi gaari karo arrintan ayaa muujinaysa musuqmaasuq iyo ee xoog leh oo gobolka ka jira waxaana socda abaabul ay wadaan xubno ka mid ah dawladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo arrintaasi loogu soo horjeedo isla markaasina fadeexadiisa barnaanka lasoo dhigi doono Cumar Finish maadaama uu ee xoogan ku sameeyey saraakiil hore dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo hal arrin ka dalbaday musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudan axmed cabdikaari qoorqoor oo ka hadlayay garowey gabagabadii ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan dadaalada uu wado ee doorashooyinka qaranka qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday in rajada ay ka qabaan doorashada nabad ahi oo dalka ka dhacdo ay tahay mid aad u sarreysa isla markaasina ay ku dadaalayaan sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in loo baahan yahay isku dulqaadasho iyo in la sameeyo tanaasul xoogan si loogu gudbo marxaladda iminka taagan ayuu yiri waqtigaani doorashada oo weliba jirto kala duwanaansho yar oo heshiiskii doorashada ka dhex jira fariimaha qaarkood aniga oo huba in la dadaalay haddana waxa ay rabaan in dib loo dhigo oo fariimaha baxaya oo ay noqdaan kuwa doorashada isu dulqaadasho iyo isu tanaasul inta badan ka hadlaya ayuu yiri Mr. Qoorqoor dhinaca kale madaxweynaha galmudug ayaa ka dalbaday dhinacyada dhaliilsan hanaanka doorashada gaar ahaan musharaxiinta mucaaradka inay dib u dhigaan fariimaha qaar ee isdhaliilidda si loogu gudbo caqabadaha iminka jira fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah madaxweyne farmaaji wasiirka amniga oo ku beel ahi madaxdii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa cunuqabateen xoogan saaray madaxdaasi kana saaray garoonka diyaaradaha aadan cadde islamarkaasina in aysan la soo gali karin ilaalada gaarka ahi ee hubaysan wasaaradda amniga dowladda soomaaliya ayaa soo saartay amar ku wajahan musharaxiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka kadib markii la joojiyey in hub lala galo gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde amarkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaan hub lala geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in go'aankani uusan saamayn doonin madaxda sare ee dalka sida madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaaraha dalka Roble go'aankan ayaa waxaa u muuqdaa mid ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka oo iyagu marka ay ka duulayaan garoonka lala galo ilaalo hubaysan kuwaasi oo qayb weyn ka qaata sugidda amnigooda waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli weli uu taagan yahay khilaaf doorashada islamarkaasina ismariwaa xooggan oo ka dhex jiro wasaaraddu marnaba si guud uma mamnuucin hubka lala galaya garoonka iyada oo go'aankaasi uusan hor istaagaynin ilaalada hubaysan ee madaxda sare ee dalka la galaan gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo madaxdii horeba waxaa soo dhaweynaya ciidamo u gaar ahi ama sagootin jiray markii ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha muqdisho balse laga bilaabo maanta suuragal ma noqon doonto musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo madaxdii horeba waxaa soo dhaweyn jiray ciidamo u gaar ahi ama sagootin jiray markii ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha muqdisho balse laga bilaabo maanta suuragal ma noqon doonto maadaama ay amar ka dhan ahay soo saartay wasaaradda amniga islamarkaasina sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ilaalada khaaska ahi ee bistoolada wato in laga reebi doono garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa ah kan ugu mashquulka badan dalka iyada oo amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamo isku dhaf ahi oo ka tirsan dowladda soomaaliya iyo ciidamada amisom go'aankan ayaa ugu sii dari kara xiisadda xooggan ee ka dhex taagan madaxda dowladda iyo mucaaradka iyada oo ku soo aadaysa xilli ay xaaladda cakiran tahay oo ka dhalatay hannaanka doorashada ay ka taagan tahay dalka islamarkaasina ismariwaa xooggan uu ka taagan yahay mana jirto wax war ahi oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka oo hore dowladda ugu eedeeyey inay beegsi gaar ay ku hayso islamarkaasina cunuqabateyn ay saartay dadka ayaga taageersan ee ku sugan gudaha muqdisho dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo booqasho ku tegay xerada ciidamada maraykanka ee belidoogle ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa goor dhow oo maanta booqasho ku gaaray xerada ciidanka maraykanka ee ku taala deegaanka belidoogle ee gobolka shabeellada hoose ee koonfurta soomaaliya Roble oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan ayaa u kuurgalay howlgallada ciidamada danab iyo kuwa maraykanka ee saldhigoodu yahay halkaasi sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay xerada waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada maraykanka ee ku sugan halkaasi iyo kuwa danab isaga oo kala hadli doona dagaalada ka dhanka ahay al-shabaab ee koonfurta dalka soomaaliya waxaa kale oo qiimeyn doonaa Roble xerada belidoogle oo tababaro gaar ahi lagu siiyo ciidamada kumaandooska danab ee xoogga dalka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee booqashada ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda maraykanka ay qorsheynayso in dhowaan ciidamadeeda ay kala baxdo inta u dambaysay gudaha soomaaliya waxaana go'aankaasi horey ugu dhawaaqay madaxweynaha laga guulaystay ee Donald Trump dhinaca kale afhayeen cusub oo loo magacaabay maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa afhayeen cusub u magacaabay maamulka gobolka Hiiraan xilli magaalada beledweyne ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle gudoomiye Jayte ayaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdi Muumin Cilmi isaga oo kula dardaarmay in shaqadiisa oo si wanaagsan u guddo ninka la doortay ayaa hore waxa uu ahaa jiray gudoomiyaha degmada Maxaas afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi isaga oo kula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan u gudan doona ayaa mar hore u soo noqday gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa dadka dhaliilsan maamulka cusub ee Hirshabeelle hase yeeshee haatan uu ka mid noqday maamulka magacaabista afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli caasimada gobolkaas ee beledweyne ay ka dhacayaan bannaanbaxyo rabshado watay oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabeelle calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid